الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وحن هل كان أن سو استأجنا إن أن ومضى الصومالي لو ذاقنه مع عابست مدن عبد الرحمن عبد الشكور وآه إنه حريريو هو الجلكة أما أرمها هو يومانيتيريان كالمة عالمية كالمة الصومالي ذا يدات كائن ظروفها كسر قرار لبعثي سان كورقب كودا سيدا حالد اي تايمر والبلا سعود كيدا ايو ابارتو هدي اي دما تحت الى اذن كسوا دماني ساي كسي كدب داتك دباتو اي كود عدي حول بالي دباتو اي قارتي سيدي لوغسي ورقبلا هاي او داتك سنولو شودا مستقبل كفوق لو وحيل هاي ان برنامج عاد ايو وضعت او مستقبل كان لغو وحي وكلو شقا دا واشقا او تبرعات او نفتي هورانيما oo mudanaha oo noogu tabar oo ugu tabarucay umada Soomaaliyeed anaguna aan la garanay oo u garanay waanu naga aqbalay asaan sheegi doona hadii la yira waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dawladdu in ay mar walba ay ku taagan tahay qadarinta tixgelinta duruufaha dadkeena ay ku sugan yihiin si kasta aan u tabar yaraano laakiin waa inaan ka warqabnaa in awood kasta oo dawladdaana ay leedahay muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta oo joogo duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la ogyahay hadii xataa wax weyn aan la qabanin xataa in la ogyahay laakiin ogaal la'aan aanu qofna ku dayacmin xaaladii aanay farax ka bax aanay ku noqonin waaye muhiimadda ugu weyn ilaa idinkii subaxna dadka Soomaaliyeed aan u sheegno dawladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto inta abaarta nooga dhimatay Allah u naxariisto inta kaloo dhibaateysan Ilaahay ha naga wada qaado dalko dhan iyo gobolka dhameey gobolka Geeska Afrika dhameey ka jirta abaartu waxaan rajaynaynaa roobkii daay meelii ay ka deeyeen kuwa wax tar in Ilaahay ka dhigo kuwa kalena Ilaahay inoo keeno dawladduna wax kasto ay suubi karto iyo dadaal kasta ay sameyn karto kama gaabin doonto dadkaasna duruufaha ay ku jiraan in laga jawaabo mustaqbalkana in loo sii meel daya hadii aan la yiraa arintaas ayay ahayd muhiimadda ugu weyn aad iyo aad u maasantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim mudane madaxweyne aad iyo aad u maasantahay mas'uuliyaddan aad isaartay waxay tusaysaa mudnaanta aad siinayso ka jawaabidda gurmadka abaaraha dadkeena tabaaleysa runtii sanadkii dheeraa ee doorashada lagu jiray wuxuu aad nooga mashquuliyay duruufaha dadkeena ee abaartu ay ku dhufatay ملايينta gaaraya ka barakacay guryahooda qaarkood ay hadda qarka u saaran yihiin inay macluul ay isku beddesho abaarta adduunka ka jawaabistiisii arintaas oo aad u yar maadaama dawladdii ay xilli kale guura ku jirtay haddana xilli kale guura ay ku jirto inaad mudnaanta siisay arintaas runtii waxay tusaysaa dareenka aad u muujinayso ummadda Soomaaliyeed ee waxqabadka ah annagana aan mas'uuliyaddaas aan saartay inaan ugu shaqeyno ummadda Soomaaliyeed si oo niyad ah oo aan adduunka baaqiisa aan u jeedino oo dadka Soomaaliyeed iyo gudaha iyo dibadda isku xirkaas mas'uuliyaddaas aan saartay runtii waa kaaga mahadcelinayaa hawshaasna waan aqbalaa haddii Ilaahay raado waan u gunta doonaa in aan dadka Soomaaliyeed aan wax alaaliyo wixii aan gaarsii karno intaysan isku bedelin macluul abaartu aan ka hortagno dawladdana waxaan ka rajaynaynaa inaan garab buuxa aan ka helno hay'adaha kala duwan adduunkan aan ka helno mar kale waa ku mahadcelinayaa kalsoonidaas iyada ah oo dadka Soomaalida ugu shaqeeya aadna siisay aad iyo aad u maasantaa mudan madaxa.